xisbiga cadaaladda iyo daryeelka cudud ayaa munaasabad hadhima sharafeeda magaalada Hargeysa ugu sameeyey wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigaasi ayaa ka koobnaa musharaxiintii haweenka ahaa ee ka sharaxnaa saddexda xisbi ee dowlad deegaanka, xildhibaanadii haweenka ahaa ee ku guuleystay doorashadii dhowaan ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi hadhima sharafeedka guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka cudud iyo xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka cudud. ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah weynweynaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka cudud, waxaana yidhaahdeen: waxaan u salaamayaa gobolkana ugu soo dhoweynaya marood jeex ama Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xildhibaanadooda iyo mas-uuliyiinteeda sarsare oo hoggaaminayso Ayaan Cali. Waxaan nahay dad walaalaa inaan iyo abtigii oo isku mid ah oo isu deegaama oo isku xuduud ah waan idinku soo dhoweynaynaa Somaliland. annaga sharaf bay noo tahay inaan maanta martiqaadka annaga aqbashaan. Mar kastaba waxaynu heegan u nahay inay lafdhabar bulshada Soomaalida meel kastay joogtaba inay yihiin haweenka jamhuuriyadda Somaliland. waxaan idin caddaynaynaa maanta aan idiin sheegaynaa injineer Faysal Cali Xuseen sidan shalayba aanu u yidhi inuu ahaa guddoomiyihii ku dhiirriday haweenka jamhuuriyadda Soomaaliland 10 xubnood oo golo deegaan iyo golo baarlamaan inuu na sharaxo. waxaan idiin caddaynaynaa 7-kii hablood ee cud ka soo baxay inay 6 hablood dhexal sugalyaal yihiin, 6 gobol ee Soomaaliland baa dhexal sugalyaal yihiin ama reserve ka xisbiga yihiin. xilka qaadan Ilaahay inuu ku guuleeyo. waxaanu kaloo rajaynaynaa inaan horseed noo noqotaan hablaha shanta Soomaaliyeed. anigu maanta fariin baan idiin xambaarinayaa, fariin anigoo ah xoghaye arrimaha bulshada iyo qoyska ee xisbiga cud, walaalayaal, fariintaan idiin xambaarinayaa waxay tahay annagu waxaanu nahay shanta Soomaaliyeed ciddii u halkantay ee u dirirtay xornimada u qaaday ee wali u dirireysa, laakiin annagu Soomaali cid noo dirirta ma hayno. waxaanu doonaynaa inaan noo dirirtaan kilka shanaad inuu noo diriro Soomaaliland u diriro oo xorriyadeedii aanu liminna u sadqayna idinka iyo qeyrkin iyo reer Soomaali aan la doontaan. xisbiyada kala duwan ka socda dhiirigelin baa noo tihiin, sababtoo ah dee dumar waa dumar, isma ma aragtay ma kala weyna waxa weeyaan, laakiin haddaan anagu guuldaraysana idinkaa noo guulaystay. marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo inaad idinku hoggaanka noo haysaan, annagana noogu soo ducaysaan doorarka dambe haddii Ilaahay yiraahdo inaanu guulaysano. dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii musharaxiinta iyo xildhibaanada isugu jiray ee casuumadda loo sameeyey, waxaana ay ka mahad celiyeen casuumaddani ay u sameeyeen haweenka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka cudud iyo guddoomiyaha xisbigaasi injineer Faysal Cali Waraabe kala soo qayb galay munaasabadda. magacaygu waa Ayaan Cabdalla Xaashi. tiimkan aan la socdo waxa weeye 3 xisbi qaran regionka Soomaalida Itoobiya, 3 xisbi qaran hablahoodii weeye oo ah xisbiga PP Party oo ah xisbiga imika xukunka haya, xisbiga ONLF oo ahaan jiray jabhad soo dagaalantay in badan duurka kusoo jiray, haddase la sameeyey heshiis nabadeed dowladda federaalka Itoobiya. waxaa kaloo ka mid ah xisbi kale oo isna soo dagaalamay oo imika la baxay Freedom and Equality Party oo ay hablaha qaar ka socdaan. 3 xisbina waxaa isku keenay un ama mucaaradda ahaadeen un xaafida ahaadee dan unbaa isku keentay. dantii waxaa la yidhi maxaynu dumar haddaynu nahay danteenu tahay, horta inagu aynu midowno wada socotaan. imika inkastoo labadan xisbi ee mucaaradka ah aanay ka qaybgelin doorashadii ay qaadaceen, haddana hablo badan inay kasoo baxeen xisbiga PP Party. marka haween weynaha Soomaaliland si guud 3 xisbi qaranba noomay kala harin, si gaara maanta madashaan ku suganahay oo ah martiqaadka ay noo fidiyeen xisbiga daryeelka iyo cadaaladda u cid, aan ugana mahad celinaya guddoomiyahoodii xataa inuuna soo dhex istaagay na soo sharfay. hal qodobun baan ugu noodhan lahaa. horta waan guddoonay wixii fariina deegaanka khuseeya, xildhibaanadeedii dumarka ahaana waan gaadhsiinaynaa, annaga goobaha aanu wakiilada ka kalanahaynu ka soconana saasaan ku guddoonay. halka qodobeen dhahayo haweenweynaha Soomaaliland, aan idinka faa'idnay madama experience share inuu nimid qodobka aan idinka faa'idnay maan halkan ka sheegayaa, kaasoo ah haweenka Soomaaliland hal hooyo oo shalay best practice nacam waxyaabaha tusaalaha ugu fudud, hal hooyo oo lahayd anigu Staten School baan dhisay
هواين كمدرة أنا سستيت إن سكول باندسة مد شيء دستي مد حرمي عيدا كل قط هو برا يدستي مد بس نسكي دي جلسي أنا وضن كأن ما ركتي وحياة بكل دوجن سي شخصي أنا بعد يدنكو شعب كين وحوق جلسان لكن أنا حتى بايلوت في أفريقيا وغيره أنا قصوا شيء دو هل سكول هواين كيوكمي جلسان نيدسان إسكود مركب أنا قفي عندي نرنتا كوا يجي نوح ونقنا الساعة عشر مرك الله يبلوت كافر كواح كهذا لي إلا ها أصل حسن عبادي كواح كوضع نعم وح ودنا قفي عنتين وإذا كقد ينينا قلت بين إنجنير فيصل على ورابا يا هل كاسك هذا وح أنا ولي قرتيني قبله نقيمي دكان الصومالية إثيوبياني السومان ودل كيني لبعض أكو سود وابن الله هاي أكو سود وابن وحوي هذه شيء يعني ده وايرير تينه، أنا هو وحنو قرار استعمال إنتي هنقرأ يا لبحيي هودي هرسيف إيريا لجوريتشي إثيوبيا، وأنا عروتي ويرك الله حري، أنا ويرك، هذه أنا هو حماني، وحنا نقول حن ده كلك الشناديو يسوع مالن. ويسكو Somali no Italia. Meshi hagagte ee Soomaaliyeed dadko dhanbe u dantay. Markii la qaxay hadaan reseefer yaan ku qaxin meel aan qabtay ma jiray. Oday aad adeerkayo champion-ka in ilaa uu naxariisay aqal aha. Aya Ingiriiska wax wadiin jiray. Ingiriiso kartay hawd wa maxay reseef area. Maxay maxay tuun jiray. Waa dhuki la keydiyo moqta. Saasho wadiin jiray. Shoo aniga la noo keydiin hadaan maalinta meel kale aanan bixin lahaa. meeran ku lagu dabaxay Soomaaliya meeran ku qaxday ma helay waati lagu soo qaxay ma baa waxa ay ka dadaarimaya is urusada is xamila wada tashada magaca insha Allah ta'ala waynu labada dawaas ku dhisina insha Allah ta'ala waxaan doonayaa soo kaxeyo wafti ka socda magaran saayay kelka shanaad iyo Soomaaliland on bridge ki dhisna bridge ki burburay isku xinaantii iyo raxmkii ehelkii aan dhisnaa doona insha Allah ta'ala way isku baraari doona arso gud insha Allah number bayde man doona insha Allah waxaan ka tagay duco ilaahay khair Soomaaliya hadda iyo Soomaaliya dalka meel kastaba waxa dalka kale bedela waa leadership ka ilaahay leadership ayna siiyo insha Allah ta'ala خير من ما تشوف نبض ما نهاي تبوت ونبض هل كان ونبض هل كان هل كان الله الله ركاس هل كان ما ركاس هل كان سفره تاسع إنك هذه دونيشة هي شيء دونيشة الله تعالى